kulanti waxaan daawadayaal ka soo dhawaaday barnaamijkeenii hagaha caafimaadka ee Astaan TV. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa daawadayaal wax ka mid a dhibaatooyinka gaadha ilkaha amaba jugta ku dhacda ilkaha amaba taroomada ku dhacda ilkaha. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa aad iyo aada ugu mahadcelinayaa Doctor Cabdicasiis Shire oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta Shire Dental Clinic oo ku taalla magaalada Hargeysa. Isaguna bartay amaba ka mid a dhakhaatiirta baratay ilkaha. Daawada mawduuca intaan ku guda jirno waxaan xoogga ku saari doonaa bal ilkaha jugta gaadha sida loo daaweeyo iyo sida loola tacaalo, iyo qaabka iliku hadduu jabo loo daaweeyo, hadduu dhaqaaqo sida loo daaweeyo sidoo kale, iyo sidoo kale hadduu dabada usoo wada waxaba. Intaanu barnaamijka ku guda jirno ayaad ka bogan doontaan. Ku soo dhowow Doctore barnaamijka hagaha caafimaadka ee Astaan TV. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa walmursaliin sayidina maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad mahadsantiin bahda Astaan TV, Shaafici iyo Mubaarak Gabyaayi. Waan idinka mahadcelinayaa inaad maanta nagu soo booqateen xarunta Shire Dental Clinic. Aad iyo aad baad mahadsantiin, walaal soo dhawaada. Waa mahadsantahay Cabdicasiis, aniguna waan ku mahadcelinaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa ilkaha, gaar ahaana dhibaatooyinka ilkaha ku dhaca qayb ka mid a siiba jugta ama taroomada ilkaha ku dhacda. Marka hore bal iligu, si guud iligu siduu u samaysan yahay qaab dhismeedka iliga? Shaafici, aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo. Intaynaan jugta u gudagelin, waxaan doonayaa inaan xog guud ka bixiyo qaab samayska iliga si aynu isula fahano. Hadba maxaan kuu sheegay jugtu marka ku dhacda iliga, ama waxa weeyaan iligu markuu jabo halka ay joogto. Qaab samayska iliga haddaan waxaan u qaybinaynaa marna laba qaybood baan u qaybinaynaa, marna waan sii gudagelinaa iyo saddex laka baan u qaybinaynaa. Marka hore laba qaybood baan u qaybinaynaa, waa waxa weeyaan iligu laba qaybood buu ayuu ka samaysan yahay. Labada qaybood waxa weeyaan qayb aasan oo lafta ku jirta oo ama jufada ama ruud baa la yidhaahdaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan qaybtan inoo muuqanaysa inta badan qofku haddii geesaha tahayna uu wax ku calaaliyo, hadday ilkahan hore ama dhoolaha ama micyaha noqotana uu ku dhoola cadeeyo oo qaybta inoo muuqanaysa. Marka labada qaybood buu qaybsan yahay si guud. Haddiin sii guda galno oo aynu iligii qalno, waxa weeyaan saddex lakab oo kala sarreeyuu iligu ka kooban yahay. Lakabka koowaad waa enamel baa la yidhahdaa, waa lakabkan cad inoo muuqanaya ee qofku markuu dhoola cadeeyo ama uu qoslo inoo aynu arkayno. Lakabka labaadna dentin baa la yidhahdaa, waa lakabka ku xiga. Lakabkaas waxa weeyaan midabkiisu waa huruud huruud oo kale, waa yellowish weeyaan. Qofkuna inta badan haddii ay jug ku dhacdo ama waxa weeyaan ama suusku gaadho, qofku wuxuu dareemaa saliilu ama sensitivity qabowga kulaylka waxaasaa dhiba. Dadka inta badan waxyaabaha liindhanaanta ku jirto kale aada u cabay isticmaalana, lakabkaas si cadeesana wuu qaadma marka lakabkaasa soo baxa. Marka lakabkaas waa huruud huruud weeyaan. Lakabka labaadna waxa weeyaan waa lakabka ay dhuumaha dhiigga iyo neerfayaashu kusoo jiraan oo balb baa la yidhahda. Waa lakabka iliga nafaqada siiya. Guud ahaan iligu saasuu waxaan kuu sheegayay qaabsamayskiisu ka samaysan yahay walaal. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jugta haddaynu markaa u nimaadno, haddayn fahanay iliga siduu yahay iyo inta qaybood uu ka kooban yahay, jugta iliga ku dhacda iyada lafteedu maxay u qaybsantaa? Amaba jugta kulley, jugta markay wax ku dhacdo ama qofku waa inuu meel ka dhaco ama waa inuu qof la dagaalamo ama wax uun ka gaadhay intan hore, inta dhibta gaadha dhaasta iyaduna u kala baxdaa? Shaafici walaal, siin waxa weeyaan ay dadka daawadayaasha ama dadkan ina daawanaya ay si yaroo fudud ugu fahmaan, jugta waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood. Jug waxa weeyaan jugtu inta badan tee waxay ku timaadaa un ama qofku dagaal ha galo ama shil ha galo ama kubad iyo waxa weeyaan waxyaaba kale ha ciyaarayo, sababahaas inta badan jugtu ku timaada. Marka inta badan waxaa la sameeyaa hadduu ebeed mahaayo saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Saddex qaybood waxa weeyaan qayb iligii tusaale ahaan kale marka jugtu ku dhacdo iligii oo dhammaystiran baa soo baxay ama soo dhacay, iyaduna waxay leedahay qaab loola tacaalo markuu iligu dabada yimaado. Waynaanu ka hadli doonaa. Waxaa jirta jug iyaduna iliga samaysa dhaqaaq ku samaysa, way ku dhacdaa dabadeetan iligu waxay samaynaysaa inay ku dhaqaaqaan, iyaduna waxay leedahay qaab loola tacaalo. Iligu markuu dhaqaaqo inta badan waxa weeyaan dadku bulshadu ama qof kastoo in daawanaya dadku inta badan waxay u haystaan iligu inaanu noolan. Iliga waxaa jirta waynaan kasoo shekeynanay midka qayb waxaa jirta iliga nafaqada siisa oo dhuumihii dheegga iyo neerfayaashii iyo wixii oo dhan kusoo jira. Marka iligu markuu dhaqaaq sameeyo xaarada iliga waxaa ku caarada waxa weeyaan dhuumahan neerfayaasha iyo dhiiggu iliga waxay kasoo jiraan caarada qaybta uu lafta kula jiro, xaaradiisay kasoo galaan. Marka iligu dhaqaaq markay sameeyo way go'daa way go'aan.
xadhkaha ama dhuumaha ku soo jiray ee neerfayaasha iyo dhiigga soo siinaya way ku ahay dabadeetana dhaqaaqa uu ku sameeyey ba ama jugta ku dhacday baayaa sababaysa jugta saddexaad waxa weeyaan iyadana inta badan ilika ku dhacday dadku inta badan dhayarsadaan waxa weeyaan waa markuu ilika qaybi jabto qaybtan cadayno muuqana saba ayo barjabay oo iyaduna qaab dowlada caalamiga ah leedahay marka tusaale ahaan kale haddana qofka dhib ku keeno uu iska dhayarsada marka iyada dhibaata mustaqbalkana inay dhibaata ku keentaba macquul marka si guud jugta ilkaha ku dhacda saddexdaas ayay ku soo koobayna si loo fahmo walaal waa mahadsan tahay doctor aad buu mahadsan tahay aan ka horeyna markuu dhaqaaq sameeyo ilig ee uu dhaqaaqo waxa sheegtay in ay go-aan xididada amaba dhuumaha soo qaaday nafaqada ee iliga inta kale siinaya loola tacaalaya loo daaweynaya walaalo waa laba tusaale ahaan oo kale iminka markii qofkii ku dhacda jugtaasoo kale ilig ku dhaqaaqo laba mid baa dhacda inuu qofku dhakhtar tago oo dhakhtarkoodu intuu tago dabadeetana talo iyo tusaalooyin iyo maxaan ku sheegay weydiiyo oo iligii la jagareeyo oo maxaan ku sheegay iligii hadduu xoog u dhaqaaqsan yahayna la xidho oo maxaan ku sheegay dee dhakhtar la socda xaaladda iyo mar aanu qofku iska dhayalsado aanu dhakhtar u tagin oo iligii dabadeetana dub isaga adkaado amaba aanu adkaanba marka labadaasaa inta badan dhacda tusaale ahaan oo kale qofku haddiiba xataa dhakhtar ku dhayalsado oo markuu qofkii u xidho birtii fixationkii ama waxa weeyaan birtii iliga adkeynaysay uu qofkii u xidho loo adkeeyay iligii kabaxdii laga furo jugtu inta badan waxay soo noqotaa ama waxa weeyaan dhibteeda mararka qaar waxaa la arkaa 10 sano kabacdi ama 20 sano kabacdi waqti bay qaadataa marka waqtiga ay qaadanayso iligu qofka wax laaliya wax dhibu ka dareemaya ma jirto marar buu arkaa inuu maxaan ku sheegay iliga kalarkiisu isbedelo marka iligu dhaqaaqa uu sameeyey maxaan horo wanaagii soo sheegnay nidi markii uu iligu uu dhaqaaq sameeyo xoog ay jug culiso ku dhacdo dhaqaaq iligu ba hadduu dhaqaaq sameeyo waxa go'a dhuumihii dhiigga iyo neerfayaasha iliga soo geliyo dabeetana iligu saasuu ku dhintaa marka ama waxa weeyaan risbombu markaaba bixiyaayo waxa weeyaan qofku markaasuu dhibta dareema ama waqti badan bay ku qaadataa inuu dhibta dareemo tusaale ahaan oo kale qofku wuxuu iska dheelsan yahay wiigga hore wuxuu dareemayaa sensitivity qabowga kulaylka hawada waxaasaa yara dhibaya kabacdina marka dambe caadi buu iska noqonaya laakiin mustaqbalka 10 sano kabacdi hadhowto waxaa laga yaba inuu midabkiisa isbedelo inuu infection ku sameeyo xagga sare iligiyo deetana dheecaan xagga sare ka soo deynaya ama gunta iliga uu qofku xaggan ka dareemayo gudaha uu ka dareemayo ciridka dheecaan isagoo le buu ku imanaya dhakhtarka kugu imanaya deetana markii weydiisada ku tareed goorbu jugta ku dhacday 20 sano ama 10 sano ka hor buu ka horanay ama 5 sano ka hor marka waqtiga ay jugta ku dhacday labada hadduu dhakhtarku dhayalsado iyaduna wax weyn mustaqbalka dhibtaasi keenaysa hadduu qofku dhayalsadana dhibtaasi keenaysa marka mar walba xaaladiisa waa inuu dhakhtar iligaasoo kale la socdo intaanu midabkiisa isbedelin intaanu dhibtan keenin marka ugu horeysay jugta ku dhacda waa inuu qofku dhakhtar ka tago dabeetana la tashado yidhaahdo ma dhib baa ku imanaysa sidee baanu la tacaalaa waxaasoo dhan dhakhtarka weydiiyo waa mahadsan tahay doctore aad baad mahadsan tahay kulli waxaan isfilaya dadkuna si fiican u fahmeen haddii la dhayalsado dhakhtarkuna dhayalsado qofkuna dhayalsado lafteeda iligu ma laga yaaba inuu 10 sano kadib intaan 10 sano la gaadhinba xilligaas sheegsa intaan la gaadhin ma laga yaabaa in dhuumihiina iska soo noqdaan iliginuu iska hagaago qofku sidaa iligiis ku hagaago walaal marmar baa dhacda tusaale ahaan kale qofka marka jugta ku dhacdo iliga dhaqaaq sameeyo marmar tusaale ahaan oo kale haddii iliga uu dhakhtar tago uu qofkii uu dhakhtar u tago iligu ka dhaqaaqay ama waxa weyan qofka jugta ku dhacday hadduu dhakhtar tago waxaa laga yaabaa in marka la iligii la adkeeyo iligii meeshiisii lagu bogsiiyo ee loo xidho qofkii inuu iligii dhuumihiisii iyo caadigii ku soo noqdo mararka qaarna waxaa laga yaabaa inuu iligii aanu wax weyaan sidaa ku dhinto oo neerfayaashii dhuumihii dhiigu aana iligii dub maxaan kuu sheegaayo uu sidaa iligu kugu daayo marka waa sababtan uleeyahay xaaladiisa waa inuu dhakhtar ligood uu la socdo oo follow up ku sameeyo qofka oo mar walba la saaro x-ray ama sawir la saaro si loo eego iliga jufadiisii halkuu lafta kula jiro waayo infectionkan iliga ku samaysmayaa laftuu gooyaa laftan iligu laftan uu caarada kula jiro iligu ayuu gooyaa iligu halka xaarada uu lafta xaarada iliga caaradiisa
qaybta aasan caaradiisa ha ayaa maxan kuu sheegay halkaas uu infection ku ka bilaabmay deetana goobo infection abu sameeyay lafta go'aysa way inta badan ilagu dadku inta badan waxay u haystaan ilagu inuu wax weyn ciridkan ku jiro ciridku waa hu waxa lafta ka hooseysa ciridka ciridku waa sida shaarka aad xirantahay oo kale oo waxa weeyaan qurux buu sameeyay laftu ayuu maxan kuu sheegay ayuu asturaya marka lafta uu ilagu ku jiro ayuu ku sameeyaa infection deetana lafta go'aysa iliga laftirkiisana inuu wax la yiraahdo resorption uu ku dhaco listen inuu iliga guntiisa soo listanto yaraato ayaa macquulayadu marka qofku waa in xaaladiisa qofka joogto ku dhacday waa inuu xaaladiisa waa xataa intaynaan isla gaarin bay iligu dabada yimaado ama jabal iligu iliga dhaqaaqa waa in xaaladiisa lala socdo dhakhtar la socdo walaal aad baad mahadsantahay doctor ee qaybta aad insaa uga nimaadno iliga dhaqaaqa sameeyay ama iliga aan soo wada bixin haddaan nimaadno qaybta haddii qofkii jugtii ay sababto inay ilkiiba dabada ayagoo dhan buu soo dhacaan inta kale in badan way dhacdaa oo dadba ilkoo dhanba soo wada baxaan ilaa intii aasmayd amaba dhexdou ka soo baxaa aduu way soo wada baxaan kaalaftiisa sidee isaga loola tacaalay ma dib baa loogu celinaya mise ilka macmalaa loo gelinay walaalo waxa weeyaan qofku markay jugta ku dhacdo iligu dabada yimaado tallaabooyin waa inu raaco talaabooyinkaa tusaale inta badanna dhibta ugu weyne dhacda waxa weeyaan dhakhtarkii waxa loogu keenaa inta badan ama iligiyo qofkii waxa weeyaan bartii kaga yimi uu kaga dhacay ama waxa weeyaan iyagoo gacanta ku sida ama waxa weeyaan iyagoo bac ku soo riday ama qofqasibuu soo qaada way ma haystaan dadkii concept ama wacyigelin kama haystaan inta badan ilkaha iyo jugta ilkaha ku dhacda iyo inta badan kama haystaan wax wacyigelin ama fikrada kama haystaan marka iligu markuu dabada yimaado tusaale ahaan oo kale qof jug ay ku dhacday baad aragtay ama adigay kugu dhacday markuu iligu dabada yimaado waxa weeyaan iliga laba qaybood baan u qaybinay tallaabada koowaad aad qaadisid waxa weeyaan iliga qaybta uu lafta kula jiray markuu dabada iligu yaallo qaybta uu lafta kula jiray ma taabanaysa waxaad soo qabanaysaa iliga qaybtan muuqatay caday inta badan noo muuqata ama karownka aanu bixinay qaybtaasaad soo qabanaysaa sababta aanad qaybtan jufada aanad u soo qabanayni waxa weeyaan iligu markuu lafta qaybtan jufada lafta ku jirtaa iligiyo lafta qaybtan jufadii lafta waxaa u dhaxaysa lingax ama carjow periodontal ligament la yidhaahdo carjowdaasi inta badan waxa weeyaan faa'iidooyin bay u leedahay iliga marka carjawdii baad haddaad taabatid iliga carjawdii baad ayaad wax yeelaysaa marka carjawdaasi waxa weeyaan lingax baynu bixinana inta badan malaha eray bixin malaha caafimaadka ilkuhu lingax waxa weeyaan dee qolyaha magaaladu malaha ma garanaysay waxa weeyaan waxaa lagu sameeyaa haantii biyaha lagu dhaansan jiray iyo furkeeda waa meedhax loo dhexaysan jiray weeyaan marka waa carjaw yaroo u dhaxayso sida lingixii oo kale u shaqaynaysa marka hadday aan tusaalaan shaqadeed oo kale aan in yar ka tabna waxa weeyaan lingaxa yar wuxuu fudaydinaya iliga markay jug ku dhacday inuu dabada u yimaado markiiba haddii kale hadduu lafta iligu ishaysan lahaayeen waxaa laga yaabaa inay laftu jabi lahayd iliga markay jug ku dhacdo inay lafta iyeliguba soo raaci lahayn ama wada jabi lahayn ama qaybtaa uu lafta kula jiraaba ay ku hadhi lahayd marka waxaad samaynaysaa qaybtii cadayd aan ku noqday qaybtii cadayd markaad iligii soo qabatid adigoo ilaalinaya lingaxa yar qaybta ruudka ama jufada ku dahaaran adigoo ilaalinaya ayaad waxaad hoos dhigaysaa biyo qasabadeed oo soconaya biyo qasabadeed oo soconayaad hoos dhigaysaa biyaha qasabadeed biyo qasabadeed haddaanad haynin waxaad koob ama biyo nadiifi ku jiran ama cagad biyo nadiifi ku jiran baad dusha kaga keenaysa waad ku shubaysaa haa sababta aad ugu shubaysaa waxa weeyaan waxa weeye iligii dhulkiiba ku dhacay waxaa laga yaabaa inuu wasakhoobay ama ciid ama waxyaabo kale ku dhexeen marka si aad u nadiifisid baad biyahan u hoos dhigaysaa macnaha ku dhex ridi miisad ku shubaysaa saasoo kale adigoodhinkii qaybtii hayabaa biyo qasabadeed oo soconaya running water baad hoos dhigaysaa ama biyo caagad ku jira baad dusha kaga keenaysaa nadiifa markaad iligii nadiifisid halkaa markaad maraysid waxaad samaynaysaa laba talaabaad qaadaysa waxaad ka ilaalinaysaa iligaa horta aad haysid inaad wax taabsiisid qaybtiisaan u sheegnay inaad taabsiisid maxaan kuu sheegaayey inaad gacantaada taabsiisid inaad softi ama waxyaabo mara shiidiyo waxa inaad ku masaxdid waad ka ilaalinaysaa biyo saabunle inaad ku baarisid waad ka ilaalinaysaa ama ku maydhid waad ka ilaalinaysaa
dadka qaar baa dawada caadiga oo kale la doonta iyadana waad ka ilaalinaysaa, waa mamnuuc. Iligiiyo maxaan kuu sheegaayey aada haysid ood tallaabooyinkaasoo dhan aad waxyaabahaasoo dhan ka ilaalisay, haddii godkii iligu ka soo baxay uu nadiif yahay oo isaga laftarkiisu aanay wax weyne ku dhicin ama laftii iyo ciridkii aanu dhaawac weyne soo gaadhin, iliga godkiisii ama sokadkiisii baad ku celinaysaa. Dabadeetana qofka waxaad qaniinsiinaysaa maro ama maxaan kuu sheegaayey goos ama wax yaroo adag baad qaniinsiinaysaa si aanu iligii mar labaad usoo dhicin. Dabadeetana saasaad ayaad maxaan kuu sheegay dhakhtar ku geynaysaa. Waxaa jirta qofkii ama dhaawac weyn baa soo gaaday oo wax weyn ciridkii sababo jira awgood baanad godkii ugu celin karin, ama ciridkii baa dhaawaca ama laftii baa dhaawaca ama waxa weyaan qofkiiba lama hayo, waxa laga yaabaa inuu iliga adigu aad qaaday. Markaa iligii markaad soo qaadin, waxaad samaynaysaa godkii haddaanad ku celin karaynin way dhib tahay qofka cankiisa, canka halkan cankaa digasa ama carabka hoostiisa, labadaa mid baa digasa. Hadday intaasi macquul aanay ahayn oo qofka afkiisiiba aanad kuba celin karaynin iligo dhaawac weyni jiro, waxaad samaynaysaa iligii waxaad ku ridaysaa caano. Caano xoolaad haddaad heshid dhaya waad ku ridaysaa. Haddii aad caano xoolaad weydiidna caanahan kale ama caano booraama waad ku ridi kartaa iyagana. Caanaad weydi, macquul bay noqon weyday inaad caano heshay oo amaad caano maxaan kuu sheegaayey suurtagal bay kuu noqon weyday. Waxaad dhexdhigaysaa farmasi baad tegaysaa, biyo waxaad dawada noormasaliinta la yidhaahdo ama sayloonta bahashan la yidhaahdo, sayloonka kale biyaha kuwaasaad farmasi ka iibsanaysaa, dabadeetna waad dhexdhigaysaa. Markaad dhexdhigtid baad qaadaysaa dabadeetna aha meesha dhakhtaree kuugu dhow ayaad markaa ula cararaysaa. Mee halka dhakhtar kuugu dhow baad ayaad maxaan kuu sheegay geynaysaa. Ugu yaraan 30 minute gudahood waa inaad dhakhtar ku geysid iligaasi inuu dhinto oo carjawdaasi dhimato oo waxa weeyaan laftii iyo wixiiba ay kala bogsadaan ama survival timekiisu intuu ku samata bixi karaa iligaasi waxa weeyaan waa saacad ilaa 2 saacadood. Intaa gudaheed waa inaad ku geysid, laakiin waqtiga ugu wanaagsan waa inaad 30 minute gudaheed aad ku geysid. Ahaa Doctor, aad buu mahadsan tahay. Haddaan waxa intaad sheegtay si kala qaad qaadna iyaga laftooda, iliga haddii waxaad sheegtayn carajowda ama linka xaasare uu leeyahay intaa dambe ku jirta ciridka, haddii intaas qofku dadkiinu saa sheegtay aada uguma baraarugsan, hadduu qofkii taabtoba for example intii dambe taabtay carjowdu amaba linka waxa ku xidhnaa, iligii masaasuu ku tegey? Walaalo, qofku hadduu qaybtaa taabto inta badan waxa weeyaan hadhowto qofkii markii iligii lagu celiyo, tusaale ahaan oo kale imika tallaabooyinkaa kaleoo dhan buu qofkii qaaday ama caanuu kusoo dhex riday ama waxa weeyaan ama iligii meeshiisii buu kusoo celiyay, tallaabooyinka kaleo dhan buu qaaday, laakiin qaybtii jufada ahayd aanu nidhaha yaan la taabanin ayuu soo taabtay ama soo masaxayba. Iligii marka lagu celiyo inuu iligaasi adkaado ama waxa weeyaan waxa dhacaysa xaalad la yidhaahdo iligiiyo laftii inay isqabsadaan, waxaa dhici karta xaalad la yidhaahdo ankylosis. Ankylosis wax weyn waa iligiiyo laftii oo isqabsaday oo isku dhegay. Tusaale ahaan kale, qofka hadhowta haddii lays yidhaahdo braces ama britanka lagu qurxiyo kale u xidha, way adkaanaysaa inuu kaasi inuu dhaqaaq sameeyo. Carjawdani maxay u sahlaysaa inuu iligu dhaqaaq sameeyo mar walba? Waa xataa qofka waxay sahashaa xilliga birta lagu waxa weeyaan loo xidho qofka in iligii dhaqaaq ku sameyso. Sidoo kale waxaa iyadana xaaladiisu 50-50 gelaysa iligaa laftuu isqabsadaa, iyaduna xaaladaasina 50-50 gelaysa. Waxaa laga yaabaaba in iligii laftu isqabsan waayaan marka qofkii loo xiro dhakhtar yimaado. Aad buu mahadsan tahay. Carjo iliga iyo laftuna hadday isqabsadaan isxoqayaan mise maxaa dhibaato keentaa iyada? Inta badan walaalo waxa weeyaan qofku tusaale ahaan kale iligii laftu hadday isqabsadaan, haddii la yidhaahdo hadhowto kale iligii ka saara, dhib baa ka timaada. Tusaale qofkii wax laga yaabaa iligii inuu ama infection buu sameeyey ama waxa weeyaan waa niga hore soo sheegnay, iligu markii jugta ku dhacda carjawdan waxay u sahashaa inuu iligu soo wada baxo. Marka ili laftii jabto, haddii imika qof kale jug kale qofkii ku dhacdo, waxa laga yaabaa iligii laftii bay isla jabaan, waayo iligii waxa weeyaan iligii laftii baa direct isu qabsaday, toos isu qabsaday. Maxaan kuu sheegay sidoo kale iligii inuu waxaan kuu sheegaayey haddii qofkii hadhowto braces ama birtanka lagu qurxiyo kale loo xidho, inuu dhaqaaq sameyn waayo. Marka wax dhibo weyn ma keenayso, laakiin iligiiyo laftiiba si toosa isu qabsanaya.
ومهسنتهي كل دتك واحد سيديني إن هدي عان الجرذ عان محي كبدله إلك إن عان الجرذ حكذا وشراب ميان الجرذ حكذا كل جزك سيديني عانو أنت بدن وحويا وحي سوجر شبهها إن فاير متك أمد ديجان كأفك كسب تسع أنت بدن لا ضرب ذا سكلا أو مشر تلو جرذ أوكي إن عن كلفتي سما إلى علم أم بيه كتاعي إن عن كلفتي إلكي روح كل حجرا ديجان كأفك كل حجرا ووشي وأفك كيه اللي يلقو مركو يا اللي وحويان وإلى علم أما ديجان كأفك عن لفتي واحد يبي يجي سنة ساعة مشت وديجان كأفك ويان كم روح بواسطة تلو اللي هي قفك وهل كوب بناء سو بيا نجد كيس كل علسين وحك مركا هدي أي جد كيس اللي هو عارين كروي ديجان ككل كوب بناء سنة لقوا إلى علم كروي قفك أفك كيس inta badan ayuuna wax jira si aan sheegnay dad ilig ka jabo ama baa wax kaga dhacaan ama baa dhagax kaga dhacaamo meel ku foo iligi uu jabo for example dhaxdu ka kala jabay ama qayb baa jabtay een iliga sidee loo duwinaa jabniinka ma la iska tuuraya ma jabka la isku dhajinaa sidee loo isagoo hagaajinay shafiiciyo waxa ku xiran tahay hadba iligu halka jabay waniga soo sheegnaa in iligu wax ka koobay saddex lagaa kala sareeya صدح لك بكرة سرية لك بكرة سرية هادو تبنين كوي هاي قف كين تبضم واحد يبقى مكان تبنين كادو يهي محن كل شيء جاي لك بكرة سرية لك بكرة عادي نوم مقنعي هدي إني ريت شبتي واحد يبي يلقى مكانه يقول روح لقف كون بين تبضم ها كلا ده ثلاثة ده وينو بحسده هدي لك بكرة بعد وجاري تبنين كو تبنين كاتدو لك بكرة بعد جاري قف كون تبضم وين يجي شغله walakab u arkaya markiba midabkiisu arkaya waa midab huruud huruud marka qofku waxa dhibaya inta badan sensitivity buu yeeshaa ama silidaas waxa sameynaysaa haduu abid mahayo waxa sameynaysaa qabowgii kulaylkii wax waliba way dhibayaan hawadi baa dhibaysaa marka iyaduna haduu halka kaga tago waxa laga yaabaa waxyaabahaas inay dhimaan laakiin wali wax dhiba oo saameyn oo dambo mustaqbalka inaan ku yeelan ba macquul jabniinku markuu gaaro lakabka saddexaad oo nidi lakabkii weyn dhumaha dhigay nirfeesh ku soo jiraan bulb war bulb baa la yiraahdaa lakabka marka lakabka haddu jabniinku gaaro waa markuu dhibaatada keeno lakabka jabniinku markuu gaaro wuxuu sameeyaa tadmiinis haddu qofkii dhaqtartagi waayo oo daweyn waayo iligi uu dhayalsado lakabkii neerfiga inta hore uu yara dhibaya qabowgay kulaylkii waxyaabihii baa dhibaya ka bacdina neerfiga markuu iska dhinto halkaas uu iska istaagay laakiin xafran iligii baa furan iligii kanalkiisi ama daloolkiisi baa furan daloolkii neerfiyaashi iyo dhumihii dhiigu ku soo jiray ayaa furan deetana bakteeriyadii iyo wixii afka ku jiray oo dhan toos buu galiyay dabadeetana iligii guntiisa hoose ayay infection ku sameeyaan infection ka horin kasoo sheekeen in left guinayay iligana inuu lisma ku sababaysay ayay ku sameeyay walaal marka qofka hadaanu dhaqtar tagin waxa laga yaabaa inuu iligiina midabkiisa inay isbedelo madaw soo noqdo maxaan ku sheegay infection kaana inuu xagga sarna dheecan ka sameeyo waxyaabaha suu ku keenaya marka qofku jabniinki gaaro lakabka saddexaad ee dhumihi dhigay nerfiyash ku soo jiray doktor hadu bartanka ka jabka war oo bartanka uu ka kala jabo iligii bartanka markuu ka jabo bartanka uu noqon karaa dhaxda gudaha halkaa uu ka jabo oo kala go'abo in xaq qabto in ku hadho in xaq qabto marka waxay ka dhigan tahay wuxuu ku jaha halka uu iligu qaybtan caadi halkay ku joogto oo ciridka afkiisu ku jabay salaano kale waxa kala hadhay marka qaybtii sare karamka ah iyo qaybtii jifada ah ama qaybtii sare cadeed iyo qaybtii kala hadhay qofkaas oo kala xaaladiisa laba siba dhaqtarka markuu yimaado waa loo badbaadin karaa in iligii intertuuxii laga soo dilo dabadeedna la soo dhiso ka bacdina iligii dahaar lagu sameeyo waa haduu markaa dhaqtar yimaado iyo haddana macquul ahayn in iligii jufadii laga saaro ka bacdina iligii loo geliyo haduu dheersado jufadii oo kaliya kaga tagana intii aan soo sheegnay infection-kii waa iligii dhuuxiisi ba furan iligii dhuuxiisi ama daloolkii uu neerfiyaashii dhumihi dhiigu ku soo jireen ba furan dadan halkii bakteeriyada iyo hawshii ka wadanaysa duu qofku jufada kaga tago dadan mustaqbalka inay infection ku geysan talaga marka qofku markuu iligu jabo ee qaybtan sare jabto ee qaybtii jufada hedo kaliya ku jirto waa inuu dhaqtar u tago ilkood oo tan la tashado
marka xaaladiisa la eego marka x-ray ama sawir la saaro ka bacdi mustaqbalka sidee loo soo dhisayaa marka iliga hadduu iligiisa la soo celiya marka warsad waxaa laga soo dilayaa kabacdina saasprocess baa la marayaa oo dariiqa la maraya marka dambena wax lagax lagaaba wax laa iscrew ama baharka la geliyo kabacdina iligii loo soo dhiso markaana dahaar loo geliyo waa maadsan tahay kolay gabagabadii baan joognaa dadku ilkaha inagu weliba siiba dadkeena soomaalidu ilkaha aada looma daneeyo oo dee marka dunyada kale la joogo macalqaab loo cadaydaa jira marka maxaa tala caafimaad soo sejin lahayd oo ilkaha ku saabsan walaal aada dad umahadsan tahay si guud waxa weeyaan qodobka waxa weeyaan talada guud aan usoo jeedinayo bulshada soomaalida ama cid kasto inu daawanaysa waxa weeye kow qofku horta inuu maxaa kuu sheegayay barto inuu sanadkiiba ama lixdii biloodba mar dhakhtar booqdo dhakhtar ilkood iyo si guudba maxaan kuu sheegayay dhakhtar ilkaha ama dhakhtar guud ama inuu booqdo waa inuu horta qofku isagoon xanuunna dareemaynin dhibna dareemaynin iligiisu suusna yeelan jugna ku dhicin waxna ku dhicin waayo xaaladiis wax weyaan wax waliba ka hortag bay leeyihin waxaa laga yaabaa sanadka gudihiisa ama lixda bilood markuu dhakhtarka booqdo in xaaladiisu wax ka qabasho lahayd inuu markaa maxaan kuu sheegayay booqdo waxaad arkaysa qofbaa kuu imanayo yani faan bay katay wuxuu ku odhanayaa weligii dhakhtar ma booqano ma xanuunsan waa badownimo weyaan marka waa inuu qofkii dadkii de wacyi gelin dadkii ma haystaano waxa weeyaan ma kuma sheegi karno dhibaatayga xaggooda ka timi qofku waa inuu mar walba dhakhtar ku xidhnaado waa inuu isshaybaar guud maro waa inuu maxaan kuu sheegay dhakhtarka ilkaha soo booqdo oo dabadeetana uu isjeegaryo waxa laga yaba $1 ama $2 oo tale uu ku heli lahaa anfacda noloshiisa oo dhan oo ikaarka waxa laga yaba dhakhtarka ku booqnaya ama $2 ama inay $1 tahay uu talo noloshiisa oo dhan anfacda uu ku heli lahaa inuu maxaan kuu sheegaye ay uu ku waayo dabadeetana ilkihiisio dhinta ama waxa weeyaan uu talada guud wataa qofkuna waxa weeyaan waxaa jirta oo kale in qofku isbaro inuu laba waqti cadaydo habeenkii markuu sii seexanayo intaanu sariirta aadin ee uu soo cunto dhammaysto inuu ilkihiisa cadayo waa inuu isbaro sidoo kale waa inuu maxaan kuu sheegaye subaxii markuu quraacdo kabacdi inuu iyadana isbaro waa inuu isticmaalo dawada ama cada burushka waa inu isticmaalo cada soomaaligu waxa weeyaan dhibaato badan buu inta badan soomaalidu cada waxay isticmaashaa cada qoriga ama cada soomaaliga dhibaato badan buu ilkaha iyo cidhidkaba u geystaa marka bahalkaana in laga tago oo maxaan kuu sheegaye burushka loo wareego oo qofku burushka isticmaalo oo hab loo isticmaalo baa jirto qofku wuxuu ka odhanayaa ciridku ayuu kaga dhiijinayaa ama dhib buu geysanayaa ama marka hab loo isticmaalo baa jirta marka qofku inuu habka barto youtube-ku ka helayaa oo markiiba hadduu geliyo tooth brushing technique ama qaab cadayga haboon uu geliyo wuu ka helayaa markiiba marka qaabka inuu barto dawada ama waxa weeyaan macjuunka la isticmaalo ee lagu cadaydo isagana waa inuu mar walba isticmaalo dunta ilkaha dhexdooda loo isticmaalo waa inuu isticmaalo sidoo kale macjuunka mar walba waa inuu ka eego maadada fullerate ama dawada cadayga waa inuu maadada fullerate ka eego dawooyin inta badan ay dadku isticmaalaan baa jiro hayl taasoo kale inta badan ujeedada ugu weyne macjuunkan ama dawada loo isticmaalaba waa maadada fullerate inay ku jirto marka dawada haddaan daawadaas macjuunkaas macjuunka haddaan maadada fullerate ku jirin inta badan waxtar ilkaha ma siiyo marka waa inuu maadada ka eego qofku markuu iibsanayo aada iyo aada baad umahadsan tahay aada baan kuugu mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga kolley waxaan rajaynaa dadkuna inay ka faa'iidaysteen talooyinkaas iyo barnaamijka aynu wadnay intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii hagaha caafimaadka astaan ee toddobaadkan oon kaga hadlaynay jugta amaba taroomada ilkaha gaadha iyo sida loo daaweeyo ilkahaas marka jugtaasi gaadho iyo waxyaabo kale oo ku saabsan afka iyo sidoo kale ilkaha intan barnaamijkan mid mid lamida ku kulmi doono waxaan aada ugu mahadcelinayaa doctor cabdicasiis shire oo kamid ah dhakhaatiirta baratay ilkaha kana howlgala isbitaalka amaba xarunta shire dental clinic ee hargeysa intan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum